xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo goodhoweyta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaatay inay gabi ahaanba iska cajisay xisbiga wadani, waxaana sababta ay xisbigaasi uga tagtay ku macnaysay. Magacaygu waa Roodo Cabdimuuse, ee waxaan jecelahay inaan maanta madashan ku shaaciyo inaan iska casilay guud ahaanba xilkii aan ka hayay xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Iscasilaadayda maanta waxaan jecelahay inaan buddhig uga dhigo laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in xisbigii wadani ay maanta ku bahoobeen dilaaliin, dilaaliintaasoo mid waliba gacanta u dhiibayo gudoomiyaha xisbigayga. Mid le kow, gudoomiye waxaan jecelahay inaan qarnimada Soomaaliland ka iibiyo United Nationka ee gacanta ii dhib, iyo mid le gudoomiye waxaan doonayaa inaan xamar ka iibiyo xisbiga wadan iyo xukuumadda Soomaaliland ee gacanta ii dhib, iyo mid le gudoomiye waxaan jecel inaan xisbiga wadan ku aarsaday gacanta ii dhib, iyo mid le gudoomiye wax weeye reerkayga badan ee xisbiga wadan gacanta ii dhib. Waadeer markaa kii yaraa halka laga tegaya, gudoomiyahayguna wuxuu noqday intaba ninka gacanta u dhiibay. Aad baan uga xumahay. Iscasilaada buddhigeeda labaad wuxuu yahay haddii xisbigii wadani maanta awdal u cadaalad fali kari waayey, waxaan aaminsanahay inaanu saaxil iyo sanaag iyo soolna u cadaalad falaynin. Xogayaha maraan weydiiyey bal dhinacay hadda ku jaaysan tahay siyaasadeedu waxay igu jawaabtay, Badri ow, maalmaha soo socda ayaan jecelahay inaan miisaankayga siyaasadeed iyo madasha aan shacabka Soomaaliland ugu hiilinayaba, maalmaha soo socda ayaan jecelahay inaan dhaha dhalinyarada iyo haweenka iyo guud ahaanba reer Soomaaliland inaan tuso. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.